baxa siyaarada caalimkii weynaa sheekh abuukar macalim cali, waana siyaaradii 25-aad ay dhigayaan xerta sheekh abuukar macalim cali. waxaana ka soo qayb galay siyaarada caalimka weyn sheekh abuukar macalim cali culimauddiin aad u fara badan oo ka kala yimiday magaalada muqdisho iyo nawaaxigeeda. Su'imaatka ziyaarada caalimka weyn sheekh abuukar macalim cali ayaa waxa ay tahay mid allabari ah, loogana duceynaya sheekh abuukar macalim cali oo in badan culimo soomaaliyeed ka soo aflaxday. إن في هذا لبلاغا لقوم وما أرسلناك صدق الله مولا الله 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 dagaal ugu ahaan ugu horeeyo saamaysha uu ku diwaan rahmaan uu ku jiro yaana shaqo uu macalin taam arhayo fasiha aw nafar way shay ismu baahna waad ogtihiin nafar kan soo jira baraka allah fi insha allah taala hada jira shaqo way halis diyaar garay baraka allah fi insha allah tabinta waa bahda oo war sheekh qadiriye oo mar waliba jecel in ay idin la wadaagaan barnaamijyada diiniga ah. Kulanti dambe oo xiiso leh, khayr badan.